xilli deegaanada wiir shabeelle uu ka hortay xilli roobaadka guga oo waqtigiisii la joogo, waxaana beeraleyda ay ka soo baxday abaaro muddo bilo ah jiray, waxaana beeraleyda ay u diyaar garoobeen tacbashada beerahooda si ay uga faa'iidaystaan xilli roobaadka guga oo curdan ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hiir Shabeelle, Xasan Cali Cabdullaahi, ayaa beeraleyda ku dhiirigeliyey inay tacbadaan beerahooda islamarkaana ay ka faa'iidaystaan roobka iminka curdunka ah. Waxaan soo marnay abaaro aad u fara badan oo saameeyey dhammaan Hiir Shabeelle, dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Hiir Shabeelle. Wasaaradda beeraha Hiir Shabeelle, aniga ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hiir Shabeelle, maalmo ka hor sidaad ka warqabtaan waxaan ilaahay mahadiisa inoogu yimid, ilaahay amarkiisa noogu yimid webigii oo noo biyo keenay, alxamdulilah. Haddana alxamdulilah waxaa noo bilowday roobabkii guga, alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Waxaan ilaahay ugu mahadcelinaynaa barwaaqada iyo nimcada oo nagu manaystay Hiir Shabeelle ahaan, alxamdulilah. Maadaama aan wasaaradda Hiir Shabeelle nahay beeraha, waxaan mar walba indhaheenna iyo maskaxdeenna iyo aqligeenna usoo jeedaa sidii aan u horumari lahayn wax soo saarkii dalka, gaar ahaan Hiir Shabeelle. Beeraleyda Hiir Shabeelle waa ilaahay mahadiis, haddii abaartii iyo culayskii biyolaanta laga soo baxay, waa inaan hadda kadib maaragta sameynaa sidii aan tacabkeennii aan u kordhi lahayn. Sidoo kale maanta Hiir Shabeelle waxay u jeesatay dhanka wax soo saarka, oo ah dadkii la dhiirigeliyey beeraleyda, oo la yiraahdo qof walbo wixii laga saacidi karo ka wasaarad beerahaan anaga inaan ka saacidno. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan leenahay oo insha aan ku hayno oo mar walba aan ka fikirno waxay tahay in aysan biyahaasi badan fatahaada aysan ugu keenin, oo ka hortagoodi iyo sidii maaragtay looga hortagi lahaa aan kala shaqeyno hay-adaha maaragtay oo ku shaqada leh. Waana ku jirnaa oo hadda intuusan abaaraha ay jireen ka hor waxaa la sameynayay in webiga la carar dhigo, oo macnaha sida fatahaadaas loo yareeyo. Maxamed Axmed Maxamuud, Maxamed Shirbow, Arial TV, Jawaar.